ilhaan cumar oo ah Soomaali ahna gabadhii ugu horeysay ee muslim ah ee ka mid noqota aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa wajahaysa fadeexadii abad ugu culseed kadib markii ay shaacisay inay isguursadeen nin gaal ah. Haddaba maxaad ka ogtahay in guurkan lagu shirqoolay ilhaan cumar? maxaad ka ogtahay dagaalka aadka u xun ee u dhaxeeyay Yuhuudda iyo ilhaan cumar? mase ogtahay ninkan ay hadda guursatay ee lagu fadeexay inuu asalkiisu yahay Yuhuudi? bal barnaamijkan si fiican u dhuux si aan ku fahansiiyo wax badan oo Soomaalidu hadda ku baraarugsaneen. inta aanan barnaamijka guda galin fadlan daawadi haddii aad nagu cusub tahay channelkan Barbaris Media subscribe saaro calaamada gambeelka hana furo si aysan ku dhaafin xogta qarsoodiga ah ee soo gudbin. ilhaan cumar waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah ama Afrikaan ah ee xijaab xiran ee ka soo muuqata aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka, waxayna ahayd qofka ugu saameynta badan leh markii loo fiirsho xildhibaanada iyada la midka ah ee Koongareeska Mareykanka, waxayna ahayd qofka ugu taageerada badan leh marka loo fiirsho goobaha masraxyada ee dadku isugu yimaadaan, waxayna ahayd geesiyadii ugu horeysay ee ku dhiiratay inay runta u sheegto Yuhuudda ayna tiraahdo Falastiin waa wadan xor ah ee faraha ka qaada. balse Yuhuudda ayaa isla markii go'aan ka gaaray ilhaan cumar, waxa ayna go'aan ku gaareen in ay sharafteeda dhulka la galaan ayadoo la og yahay Yuhuud inay yihiin dadka ugu badan ee adduunka propagandada iyo dacaayada faafiya ayagoo u faafiya hadba qaabka ugu xun ee adeegsan karaan. balse ilhaan cumar waxa loo adeegsaday saaxiibkeedii ololaha doorashada Tim Manett oo haysta diinta Kirishtaanka una dhashay wadanka Mareykanka balse hooyadiis ay ka soo jeedo wadanka Yuhuudda. Tim Manett waxa si toos u soo wacday dowladda wadanka Israa'iil, waxayna u sheegeen inay bil kasta sii doonaan lacag dhan $150,000 Mareykanka. waa haddii uu u fuliyo wax kasta ay uga baahan yihiin ilhaan cumar inay ku fadeexayaan, maadaama uu ahay madaxii ololaha doorashada ilhaan cumar ay ku guuleysatay oona ahay qofka kaliya ee ilhaan cumar ay aaminsantahay. Yuhuudda oo haysta xaniyaha caalamka saxaafadda waxaa hubaal ah in uusan guuleysan karin qof ayaka cadow ku ah oo ka tirsan aqalka Koongareeska, kasoo bilow fadeexadii Watergate ee madaxweyne Richard Nixon, ku xiji fadeexadii galmo ee madaxweyne Bill Clinton, ilaa maanta ayaa mas'uuliyiinta aqalada Mareykanka looga arrimiyo ee White House-ka waxaa lagu rakaateeyaa fadeexado si ay u fuliyaan rabitaanka Yuhuudda. Yuhuudda waa qoom hadiyad u helay in ay aqli ku dagaalamaan, waxa ayna howlgeliyaan mas'uuliyiin khabiir ku ah rakaateynta. warbaahinta ambaraha bulshada ayaa aad lagu faafiyay in ilhaan cumar oo ah marwo caruur leh ay gogol dhaaf la sameeynaysa xiriir qarsoon la lahayd Tim Manett. warbaahinta qowleysatada ee Yuhuudda ayaa waxa ay heleen sawirro qarsoodi ah ilhaan and Tim oo ku wada kifaaxaya maqaayad ku taala California. ilhaan ayaa fadeexadii laga faafiyay waxa ay qoyskeeda u saameysay si aan soo kabasho lahayn, waxa ayna go'aan ku gaartay inay iska furto Axmed oo ahaa wiil Soomaali ah, ayna isguursadeen 2000 dibna isku fureen 2008 haddana mar kale ay dib isku guursadeen 2018. xiriirkeeni guur waxa uu burburay si aan soo kabasho lahayn, sidaas waxa lagu sheegay dacwadda ee maxkamadda Minnesota u gudbisay ilhaan cumar. Tim Manett oo asaguna markaas ku ekaysiinaya nin dhaaf iyo dhibaataba la qaybsanaya ilhaan cumar, balse dhinaca kale ka wata shirqoolka Yuhuudda ayaa asaguna soo gaabiyay xiriirkiisii jacayl ee kala dhaxeeyay xaaskiisii. Dr. Pete Manett oo ah xaaska uu qabo Tim Manett ayaa waxa ay maxkamad u gudbisay dacwad ka dhan ah Congresswoman ilhaan cumar, waxa ayna ku eedeysay in ilhaan ay ninkeeda ka dhacday isla markaana waxa ay maxkamadda ka dalbatay furiin. waa mishinkii ugu horeeyay ee ilhaan cumar ay u dhigan Yuhuuddu, waxayna ugu guuleysteen si toos ah maadaama ay kala direen ayada iyo saygeedii, sidoo kale Tim Manett ay ka reebeen xaaskiisii. waxaa hadda banaanka isugu soo haray ilhaan cumar oo aan say lahayn iyo Tim Manett oo asagana xaaskiisii ay ka direen, waxaana fudud maadaama laba qof oo single yihiin in laga faafiyo fadeexadii la doono. waxyaabaha sumcad dilka ah ee ilhaan cumar loo soo marsiiyay Tim Manett oo uu kula taliyay waxaa ka mid ahay in uu kula taliyay in ay samaysato
sida aad sawiraantan ka arkaysiin. sidoo kale waxaa ka mid ahay waxyaabaha foosha xun ee dhaqanka Soomaaliya ka soo horjeeda ee uu kula taliyay in ay ka qayb gasho xaflad ay dhiganayeen dadka Soomaalida u yaqaanaan laga roonayaasha ama sabaqanaysiinta ama sabab dadka isku jinsiga isu galmooda. xafladaas oo Ilhaan Cumar uu kula taliyay in ay inta tagto ay waliba ka neekiso si ay hadhow marka ay soo laabanayso ay cod u hesho. Ilhaan Cumar oo ahayd qof u hoggaansan talooyinka uu siinayo Tim Manett maadaama uu ahay madaxii ololaheeda ee doorashadan ay heerkan ku soo gaartay soo qaban qaabi, balse marnaba kuma aysan fikirin in qofka rajadeeda kor u dhisay oo isla asugu haddana dumi karo maadaama ninkan uu xiriir dhula lahay wadanka Yuhuudda kuma aysan baraarugsanin Ilhaan oo waxay si toos u qaadan jirtay talooyinkiisa. Tim Manett isagoo oo ka faa'iideysanaya kalsoonida xad dhaafka ah ee ay ku qabto Ilhaan Cumar ayuu waxa uu soo jeediyay inay isguursadaan. waxa uuna u sheegay haddii ay isguursadaan in aysan weligeed way doonin kursiga Koongareeska oo ay mar kasta ku guuleysan doonto. sidoo kale waxa uu ku qanciyay inay baabi'i doonaan dhammaan fadeexooyinka la xiriira xiriirkooda ee lagu faafiyay baraha bulshada maadaama ay hadda yihiin kuwo lamaane ah. Ilhaan Cumar si aan ka fiirsan lahayn ay u aqbashay guurka Tim Manett waxa ayna isku guursadeen qaabka Kirishtanku isu guursadaan ee Farantigeliska. waan guursaday waxaan lamaano ku ahayn siyaasadda haddana waxaan ku nahay nolosha waa barako alxamdulillah ayay barteeda Instagram-ka ku soo qortay Ilhaan Cumar iyadoo oo soo raacisay sawir ay gacmaha is haystaan ayada iyo Tim Manett. saacado un kadib markii ay shaacisay Ilhaan inay isguursadeen Tim Manett ayaa warbaahinada Yuhuuddu waxa ay faafiyeen sirta la xiriira qorshahan iyo qaabka ay ugu maleegeen. waxa ayna sheegeen in Ilhaan ka guuleysteen maadaama iyada oo muslim ah oo Soomaali ah ay u guuriyeen nin gaal ah oo Kirishtan ah hooyadiisna ay Yuhuudi tahay. waxaa jira shirqoollo kale oo Ilhaan Cumar la damacsan yahay oo aan dukumentiyadooda hayno, balse waxaan ku soo bandhigi doonaa warbixinta xigta. fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay Barbaaris Media subscribe saaro calaamadda mobilka aan furo si aysan ku dhaafin xogaha muhiimka ah ee aynu la wadaagno dadka. waad mahadsantihiin.